walaalayaal waxaan si khaas ah maanta ula hadlayaa addoomaha ilaahay gaar ahaan dumarka. addoontii allay ha noqonin addoon, ha u noqonin ibliiska, u noqo addoon ilaahay u noqo. waxaa jira gabdho badan oo marka kor laga arka aada is leedahay waa addoomo ilaahay, laakiin xaqiiqadii aanan ahayn oo ah addoomo ibliis. ibliiska dhaar waatuu ku maray, wallaahi ilaahay buu dhaar u marayaa, wallaahi waan amrayaa ilmaha aadam, waan amrayaa, waxaan yeelanayaa oo aan ku yeelanayaa addoomo aniga i caabuda oo ay abuurkaagii bedelaan, abuur kale aan u samaysto, kuwa aniga ii go-an ayaan yeelanayaa. ha ku fikirin buu leeyahay ibliiska, ilaahay buu ku leeyahay in ilmaha aadam oo dhan ay adiga addoomo ku noqdaan. وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. قيبا كويا لنا يا بولي واكويه الدومد إبليسك من حديث ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه وكورهيو لعن الله الواشمات والمستوشمات والنامصات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله. وأبو روح لعنة يا رسولك إلهي أي لعنة يان islaamka u lacnadayo waa addoomaha ibliiska, addoomaha ilaahay lama lacnado. gabadha halkaa timaha halkaa ku yaala, timaha gabadha xiirta xaajibeynka, sunniyaha xiidha amaba yaryaraysa, tan samaysa iyo tan loo sameeyo, iyo kuwa mustawshimaadka oo isu yeela taatuuga, jirkooda wax ku sawiro bedela, ku raali ahaan waaye quruxda ilaahay jirkoodii u yeelay oo bedela, ama halkaa bar u yeela, ama sidii hindidii halkaa wax u samaysta, ama halkaa iska turqa, kuwa ilkaha feedhfeedha ibliisku u amree uu leeyahay war fanax isu yeel. ti ilaahay arki mayaan, qaybtii ilaahay sii arki mayaan oo ay ku ahaayeen addoomo alle, ibliiskii baa amraaya. saa ibliisku wax ma abuuri karaaya oo isaga awood ma laha uu insaan ku abuuro, laakiin muxuu dhaar ku maray in uu abuurka ilaahay faragelinayo. gabadhii ilaahay maariin ka yeelay, gabadhii ilaahay ilkeedii isku dhejiyey, gabadhii ilaahay sunniyaha u yeelay, gabadhii ilaahay jirkeedii qurxiyey, isaga wuxuu dhahayaa sidaa qurux maaha, wuu bedelayaa marka, wuuna amrayaa. war yaa amarka qaata? amarka waxaa qaata qofka addoonka ah, qofka addoonsanaya ayuu amarka ka qaataa. addoomaha ilaahay, ilaahay bay amar ka qaataan. addoomaha ibliiska, ibliiska war waxaad naxariista ilaahay ku waayeysaa oo aad jannadii ku waayeysaa, naxariis adduunye mid aakhiro ku waayeysaa, islaamkaagaad uga fogaanaysaa timahaasoo aad xiirtay keliya, ilkahoo aad feerfeertay. ilahay baan ku dhaariyay imisaa guryaheena gabdho malcuunaada ay ku jiraan oo weliba aanu arkayn horteen ay ku samaysanayaan. gabadha markay aroosaysa wixii oo dhan way bedelaysaa, bal midabkeedii bay bedelaysaa, bal waxay bedelay ilkaheedii, abuurka ilaahay bay bedele, abuur ibliis bay raace. say barako u doonaysaa gabadha iyada ah? abuurkiisii inaan bedelin, aynu noqona ideelkeen addoomo ilaahay. alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. wasalaamu calaykum waraxmat ullah.